ومعسنت هاي تلجي رورت هو تلفزيون كي إذا عضي يدي مرة البرتين أصاب بغنه ووحي ما ركت هاد بعصب عن لسع سينه وي ومعسنت هاي مركب وحنون نمي إن عن كور بحينه حجار وربحنا إن كسينه استيوان جلين تي بوسا سو اللي يريد ذات كي وسوب هواية وح معقولة بس كحد ما جلي كرتو محاسبة وبي مركب إن مركب استيوان جلين لسماين عيو ذات كهرباء ما أخون إن واحد دورشة قف يعضة أما استيوان جلنا مد إن هذا مارك تي قف أديكو هذا إن تدبات كير كاسا سو جاري marka een istiwaa galinta wax ka horreysa wacyi gelin wax la yiraahdo in la sameeyo wacyi gelin oo dadka lagu baraarujiyo inay istiwaan galiyaan oo kaliya ku baraarujinaya waa abwaanintii iyo fanaaniintii in een waxba u maleysa gobolkan bari ba in wacyi gelinta suugaanta ah ayba ka dhacsan yihiin okay gudigi waday wasiiradii een kulli waxa u maleysa inay ku baraarugsaneen in wacyi gelin la sameeyo waxaan sameeynay marka aniga iyo Najib Dr. Farax iyo Abwaan Abdullahi Shube iyo Sharmaarke Saciid oo isaguna Abwaan ah waxaan sameeynay heeso wacyi gelina kuwa ma aragtay ciidanka lagu amaanayo kuwa nabadgelyada iyo waxna caska hadlaaya okay waxaan la dhaqaajiya waa weyn macnaheedu ninka isla qaamay anaga isla qaamay Saciid baa idinla soo xiribtay maya anaga isla horta Najib waa ku mahadsan yahay wuxuu noo keenay qalab muusiga oo dhameystiran organkii kabankii een amplifierradi samacadihii muxuu ahaa een wax walba u dhameystiran yihiin koode waya marka marka haduu noo ma sameysteen oo ma la xiriirtaan qolyahan horta waxaan kula xiriir karo ha een wasiirka een juxa wala xiriiray qoraal la u qoray telefoonanka wacnay een waan wax naga qabta oo idin jawaab waayay waa jawaab oo ka weyn okay in doorkiina maxay tahay marka ay arrimaha diiwaan gelinta ku saabsan door intee leeg baa ka qayb qaadan kartaa dadku soo ma jeedid ummadu waxbay maqashaa waxay maqashana waxa ugu wanaagsan oo ay maqasho waa suugaanta suugaantay wax badan ku qaadataa dadkii in loo sheego istiwaan gelintan inay tahay een muxuu aha wax muhiim ah oo muwaadinimadiisi een ku dhiirigelinaysa marka in la soo baxo la istiwaan geliyo wax noocaas iyo quruxday leedahay een Najib horta aad buu mahadsanaa waqti badan baan gelinay guri weyn baan ijaarinay oo sidii maartay muusig la tumaayo dadku waa dhibsanayaan aad iyo aad meel Allah ku raas oo anaga jabkayaga ah guri weyn baan ijaarinay waxaas waxaan sameeynay heesahaas een dadde dowlad xageedii wax ka soconayaa ah wax ka soconayaa waaye marka een dabcan markii la yiraahdo diiwaan gelin iyo doorashooyin dad baa shaqo ku leh een oo gudigu ay ka mid yihiin doorashooyinka Puntland iyaga qaabilsan wixii warbaahinta iyo wixii baahfan haddii la xiriirayo iyaga maxaad fariin u diraysaa si gudoomiyaha maxaad waxaan u dirayaa gudoomiyaha horta gudoomiyuhu inuu yaqaano magaaladu tagaayaba wixii abwaanin jooga ama fanaani jooga laakiin waxa kaliya uu yaqaanaa gudoomiyuhu waxa kaliya uu yaqaanaa idaacadda daljir markuu u baahdo inuu yiraahdo kaalay wareysi waxaan idin siinayaa warbixin baan idin siinayaa laakiin abwaanadii gobolka joogay iyo dadkii warkoodu meel fog gaari lahaa uma tababaraa hadday ku sii socotana saan meelo kale laado saan isi ka listeey noqonaysa abwaan Puntland oo dhan baa fanku ka dhiitaa qofka markuu dhalinyaraya ama rabo inuu soo baxo gobollada ama waqooyi ama Muqdisho iska dhiibaa maxaa taas ugu wacan baa la isdhihi karaa dhinaca fanka Puntland gaabs ee ka tahay waxa ugu wacan dowladdu horta ayadaa horumarisa siiba wasaaradda warfaafinta baa waxa laga rabaa inay soo saarto jiil cusub oo ay kulamo qabato oo sida boosaas uga taalantii oo kaleeto ragga ka soo baxa aan la sii dayne gacan lagu hayo oo la dhiirigeliyo ma garatay
أنا وهذا بطلان وأجهي فنك هو كليتي لكن نجيب مركو نوي ما وخلب كان أوكي يعني حقا مورال بان هلاي أنا وعكوس ما ينو ما قرت مورال كيان هلاي وأنا دور شو إنك ديوان قلين توقف ترى قلي مثلا هذا وانا نجس الجبع مركان ميل أنجارسي ويني ودولتي ده كذي مركت أي كسع ويدي ومحوها حتى وحن وعني تلياش عيدم بليني هوس أنا القرا كودي مرك تليا هدو يهي هدو وسير يعني نمو يقانا كل يو تلفون كخبرنا يوم وربطه